بڑا صاحب كو قبل كتقدر حمسة محمد عبدي أي وهرين سيسدوها وسارد عافيمات كي قبل كتقدر مروة فاضمة إسمان أي ساكا كورمير ريدين كتا جي اسبتال كويني مقالة برعو كورمير كبرا صاحب كا أوها كورمير كدي سوانا كور قبين شقالو وحو بڑا صاحب كو هرين سيسدوها وسارد عافيمات كي قبل كتقدر إيقونا دمان بوارد كالدوان اسبتال كا وقالي وارواد isagoo noo gudoomiyuhu u bukaan chiefka wararka isbitaalka uu ka wareysanayo xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin sidoo kale gudoomiyuhu wax warbixin ku aadan xaaladda isbitaalka iyo wararka uu ka dhageystay horjoogayaasha wararkii u booqanayay iyagoona dhankooda ay shaqaaluhu ay gudoomiyaha u soo gudbinayeen caqabadaha waqti xaadirkan ku gadaaman isbitaalka weyn ee magaalada Burco intii ay Faadumo halkan qabsatay aad iyo aad bay isu beddeshay meesho haddii ay tahay xagga maamulka haddii ay tahay wax qabadka intaba aad iyo aad buu u kacay sare ayaan u baxnay ma sha Allah waana markii uu horeeyay deenan magaranaysay professional garanaysa wax garanaysa ay oo maamul garanaysa ay ka shaqaysay aaga kan waxa subxaanallahi waxa rahay masuulka waarka weyn ugu doobiyay adiga iyo isuduha gobolka wasaaradda caafimaadka ku soo dhawaaqay waarka leeyahay weyn search kar waan ama waarka qaliinka raga waarka uu shaqada badan ku jiraa isaga iyo waarka kale ciyaarkay pediatric waan shaqaynaa dhakhtarku nala jooga كوبيتون كبيرة كلا بيشاف في صحيح ونقدر مقيا هاي إن تتكلم يا الله وضد أو مهرب بانك ما دير رأيو قال كايو وأيها كان نقول ما دار إلا الله سعرة وإيش بتركري إن عاد نقول سحرين قبل هذا بريورال إيش بتركي عاد مش قيا إن ما ممكن عاد صيف عام ونورش قيا markii uu soo dhamaaday kormeerka barasaabka gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi oo daaranaa uu ku gelida hawlaha shaqeeya isbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo xaaladda bukaan jiifka jiifa wararka isbitaalka ayaa waxa warbaahinta oo uu ka mid ahaa telefishinka Aerial kula hadlay afafka hore ee isbitaalka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxana ka mid ah hadalladoodii sidatan halkan joogna isbitaalkii guud ee gobolka Togdheer isbitaalkan waa isbitaal runtii aad iyo aad u ballaaran wuxuu u yahay isbitaalka gudbinta ama dadka lagu soo gudbiyo in fara badan oo ah gobollada dalka gobollada bariga intaas oo degmo iyo intaas oo maxay ahayday ilaa iyo xuduudda Itoobiya dadkeena halkan la keenaa waa isbitaal aad iyo aad baahidiisa ama loo qaba ay u badan tahay in la wada xoogaa hoos buu yara dhacay laakiin imika waxaan isku dayaynaa inaan runtii aad iyo aad kor ugu soo qaadno isbitaalkan wuxuu nasiib u leeyahay inuu haysto dad ku filan oo shaqeeya laakiin baahiyo badan oo kale oo xagga dawooyinka ah xagga qalabka ah xagga dib u habaynta isbitaal qadiim iyo wax badan buu baahan yahay isbitaalka kormeerkan aanu ku soo maray wuxuu ahaa kormeer warmaqabta warmaqabta waxaan uga jeedaa cid maana sii wargelin annagoo rabnay inaanu ogaano xaaladda dhabta ah ee isbitaalku ku sugan yahay haddii aanu sii wargelin lahayn waxa laga yaabaa inuu samaysmi lahaa diyaar garow fara badan oo ay madaxda iyo shaqaalaha isbitaalku sameeyaan laakiin taas ma dhicin waanu ku soo maaragtay kalahnay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wixii shaqaalaha iyo madaxda isbitaalka iyo madaxda wasaaradda oo ugu horeeyay isuduuhu waxaan u nimi shaqaale jabsan oo hawshoodii maalmeed gudanaya oo qof waliba waarkiisii uu joogo oo waxaan u nimi dad maaragtay bukaan jiifa oo ka mahad sheeganaya shaqaalaha iyo isbitaalkaba waxaan u nimid isbitaal nadiif ah oo nadaafadiisu aad iyo aad ay u heer sareeyso waxa noo soo baxday xaqiiqada rasmiga ah in isbitaalku maalinba maalinta ay ka sii dambeyso uu ka soo reynayo oo uu ka soo wanaagsanaanayo warbixinada ay na siiyeen waxaa ka mid ah in isbitaalada ama waararka oo aanu waad u galay waad walba maalinba maalinta ka sii dambeysa ay ku soo maaratay kordhayaan bukaan jiifku taasoo muujinaysa trustiga ama aaminaadda ay maaragtay dadka reer Burco ay u yeesheen ama ay u qabaan isbitaalkooda isbitaalka haddii ay dadku ku soo xidhmaan waxa weeyaan waxa kor u kacaysa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada isbitaalka adeegyaasha caafimaadkana waxaa looga baahan yahay inay kor u qaadaan adeega caafimaad ee ay u hayaan mujtamaca ugu dambeyntii kormeerka barasaabka gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeysay laga dheerinayay xaaladda dhabta ee ku sugan yahay isbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah isbitaalka ugu weyn dhammaanba isbitaalada ku yaala gobolada bariga Cabdillaahi Xudeyfi Aerial TV Burco